قرآني في قلبي دوما يغمرني من فيض ضياء، آيات المولى تدفعني نحو العليا، والكون الواسع في صدري أحضنه أرضا وسماء. يا ربي قد نلت منايا وبختم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قصص من القرآن، قصوين كترسن قرآن كريم كنا سابسن قومم كي كعاسي ربي الرسول تبادلنا للرغي وحنو دل تاغن هيمانتا قصدي كساب سنيد قوم اللود. اللود عليه السلام يقوم كيس وميل الدورة قرآن كا لغا حسي يدو أن اسكود يدو انو اينا انو بل ميلها سي قرآن كا وكا حسيني هاي ستول تاغن. الله سبحانه وتعالى يقول: بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ولودا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين. إلهي سبحانه وتعالى وحليه رسولك أيضا لله ذلك واحد حسته، بل أيضا حس لود حلقي ويري وقوم كيس وكيري ما واحد لأي من إيسان فاحشة فالحمو أرن منكر وح آنو إذن كهرين إذن يعني ما سبقكم بها من أحد ما سمين تا إذا أحد إذن كهرين إذن كهرين ساتيو أين شرين وح آن إذن كهرين مياد الإيمان إسا. نبي الله اللود عليه السلام واللود ابن هاران ابن طارح وحاذير أها إبراهيم عليه السلام وعلى نبينا وحاي ميشن تهي اللود دري ومن أرض الشام دولك الشام اللي يدادو وكسي دولك هدى أي تهي ودن كاللويا قانو أردن وإن تلمامي دونا سيدا أي مفسرين تقار كود أي كتل مامين ميشو هلك أي دعضو بل سيأي نهور تقصدا ويرقون تداد دقنو وحال ليه رسول الله واحد عستا لوط عليه السلام كل قوم كي سكويري ما واحد سمين إنسان فاحشة دي أم بفعلة دي إنكرنيد أجاري قبح جاية فالحمد هل كودن بيسي ميات سمين إنسان وحان عدي جهرين أهرتود عدي سمين ومخلوقات كم بذا أيا نمنك كني أي قلين بس رحمتي يعبتي يدم بيجي أذنا وجوه الرئي ذكر وح كذا يا أي كوه كني أهاي وأنا أركض دونا سدا ونقن دونه عذاب كودي عقاب كودون ويهاي مد قارة أيا جو دم بقارة أذنا وهر سيدي أيا عقاب كودون نقن يا مد قارة أو كدون دنوبتي كلا أذن وقلي لقو عقابي حتى عقابك ذاك الدوناني. إنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم مسرفون. أذنك واحدين كو أولا إيمانا يرقى شهوة أيات أولا تكيسان دمر كي كسوك وحد كدونا نيسان إن هذا شهوة كبودتان رقى بل إذن كو واحد تين قوم حد كدبي أو حد كي دافي واحد لا إيمان إنسان لبكي أياد أتجي إنسان وحق دم بعد كم رئيسان إذن كو كل شهود جدنية إذن كونوا أبيه لينين فالحمدا إلا إذا هاي فعل دا يدا إذن كو كتجي أو دافي وحي إلى هاي إذن حلالي لي إذن كأو أدمرك بل إذن كو واحد تين قوم حد قد بي
xad dhaafay oo soo hodimadii iyo soorimadii ilaahay ka tallaabay waxaadna tihiin kuwa ku xad dhaafay shahwadda gudashadeeda markii ay si qaldan oo qaab daran ay u isticmaaleen. الله سبحانه وتعالى وحين الله وما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوهم من قريتكم إنهم أناس يتطهرون من نقول كوا جواب تودي أو قوم كي سكم ذا أنا هين وحكي من نقول إن جواب تودي وحي نقطين يرادين كسار أو كبحشة يعني لوط يا انت الرميسي بلد كينا كان يا مقالتي ان انكسر محايا لي علد محايا كدغيان وضد استظهيريا او اسوفيا وحان كجرنو يا وحان شنت كل جرنو ايي كا اسكهوفيان سداسي ايي كجوابين الهي با وحليه جل وعلا قوم لوط جوابتودي وخ كلمه ما نقن كدي مركي او كو انكري فلدا فالحمدا فاشحون اي كجران وحو اي رادين وقاركود قارك كلا كوي رادين لود اي اهل كيس بلد كينا كسارا محايا لي اساق لودا اي انت راعساني وادد اسهوفايا او استاهيرين ايا اسكاد طهير ايا ان رقا حقا دنبي رقا اي دمرك حقا دنبي لوغتاو حلقو يبتلي اي اني حقا دنبي عيد وقت قال أنا داي رقت هاي هدي دمر تاي انتبا الله سبحانه وتعالى وحو كل كأيد عليه هاي ولا مرك الله هليج الدونه ولا رج الدونه هدي للرجينا لود يأهل كيسين تي يريد الرميسي سجع الرعسنيد وحا إلى هاي أكوت المامي فأنجيناه وأهله وحن بدبادني أو سبت السارني أو سبت بحني إسجا لود أهل كيسي إلا امرأته أفدي سيمويان حاسكي أوغبي تامويان كانت من الغابرين إذا وحي أهاتي متكو باقي النغوتي هلاقة قومك هليلية كو دعي قابك لو عذابي أو لو عقابي أو أيضا نري مرها دي دنبقو دو دنبقو نية وها عذابك عقابك كل عين وامد قونية وأمضرنا عليه مضرا إلى هوين سبحانه وتعالى حليه وحنكوه وبيني وأيقا دوش خوبك كقدقني مضرا روب لكن روب ماه ودك حان يعقاب وي فانظر كيف كان عاقبة المجرمين بل فيري أو إيق سيدا أي نغطي كوة دنبيليالك قال ذا دنبيليالك عواقب كودا يعرب دنبيت كودا يعرب حمدو دو سدا اي نغطي بل هادا دوغو ايال اللي الهي سبحانه وتعالى وحنوش يغي لود استقى والا بدبادي اهل كيسين والا بدبادي وعذاب كيبا لغا بدبادي مركي اللا امري استقى اي اهل كيسين اي ماشا كبحان اي كدقاقان بلد كان استقى الا حاس كيسين مويان ايادو حي اهاتي متكوها داي للهرب اي نغطي كوي هلاك سمي أو كوي هلاك سمي عذابك إلهي وحيتني نوت الماميسا مركا ننك إهل كيسا لقاهد ليو إهل كيسا أحاس كيسا إي عرور تيسا با إن أي كمديهين وسيدا سحظة وانا سيدا أي قبتو عقيدة دا أهل السنة والجماعة وتاسو خلاف سن طائفة دا رافضة دا اللي يرادو اتنا عشرية دا شعفرية دا موسوية دا oo iyagu qaba ehelka marka la leeyahay waxay ku gaar yeelan markay ahlbeedka ay ka hadlayaan in 12 imaam oo ka bilaabmaya Cali ibn Abi Talib oo ku dhamaanaya imaamka ay yiraahdaan uu soo bixi doonaayo meel buu ku dhuntay oo ah Muhammad ibn Hassan al-Askari waxay markaa ka saaraan ahlbeedka xaasaska rasuulka ayay ka saaraan إن أي أرنتو قلدن تهينا تنبع آيات كان أوكلا أياك تصي وهي وحالي فأنجيناه وأهله إهل كيسي أيانو بدبادني إهل كلا بدبادين المفسرين تصيد أي شيء جيان ده واحد الله يراد الله بحب لوضع ودلي من بابي هاين عدة الرعضي الرميسي مركها بلها إن أي كم ديهين
ninka ahlu beytkiisa sida xaasaskiisuba ay uga mid yihiin ayay ku tusinaysaa. Sidaas darteed rasuulka hablihiisii iyaguna waxay soo gelayaan ahlulbeytka rasuulka sida ay ooriyaha rasuulka sharfan ee dahiranina ay u soo gelayaan ahlulbeytka rasuulka suuban sal allahu calayhi wasalam. Haddaba midda tani waa midda soomaalidu taqaano ay ku tilmaamaan cajuusatulqaabira. Cajuusatulqaabira halka ay soomaalidu ay ka soo xiganayso waa qisadaasi reer qoomuluud, waa haweenaydaasi ayaanka darnayd ee intay nebi u dhaxday oo nebi nolosha la qaybsatay, haddana ayaan darnaanteeda kufriday oo gaalowday oo gaaladii halaagu uu la qabsaday. Waxaa markaa laynoo sheegay cadaabka iyo ciqaabka ku dhacay inuu yahay mid jaad gooniya, inuu yahay mid cadaab iyo ciqaab naar ololeysa oo cirka lagaga soo daadiyey ku dhacaysa. Aayado kale ayaa inoo sii bayaamin doona qaabka uu ahaa iyo noocyada uu ahaa aayado tan kasii faahfaahsan waynuna arki doonaa. Bal hadda aynu eegno mar kale dhinac kale iyadoo la iska taagayo qisada ku saabsan nabiyullaahi Luud iyo qoomkiisa, waxaa malaa'igtii rogi lahayd qoom Luud sida qur-aanku ka warramay waxay soo mareen Ibraahim calayhi salaam calaa nabiyina. Ibraahim markii ay soo mareen iyagoo suurad aadami leh ayay u yimaadeen. Kolkaas wixii ka dhex dhacay oo hadal isweydaarsigii isweydaarsadeen ayaa qur-aanku inoo sheegay. waxaa ilaahay leeyahay qaala famaa khadbukum ayuha almursaluun. Markay u yimaadeenba waxa uu weydiiyey su-aal ay tahay cid aadan garanayn adiga oo jeesa oo meel yaalla reer jeesa oo meel miyiga yaalla, cid aanu garanayni. Markay u yimaadaan su-aasha koowaad aad weydiinaysaa waxa weeyaan maxaa arrinkiinu yahay. Horta malaa'igtu markay isu sheegeen waxay u socdaan ayaa aad arki doontaa hadalku siduu u dhaco. wuxuu nebigu yidhi famaa khadbukum ayuha almursaluun. Markii uu gartay haddaba malaa'ig inay yihiin oo ay ka baaqdeen aadamihii uu moodayey ee basharka ahaa ayuu weydiinayaa, ayaa wuxuu garanayaa malaa'igii dhulka marka loo soo rogo waxaa loogu soo rogayaa inay tahay arrin aad iyo aad u weyn. Tiibuu weydiiyey, wuxuu yidhi sha'nigiinnu muxuu yahay arrinkiinnu qoladiinna lasoo dirayo. qaaluu innaa ursilnaa ilaa qowmin mujrimiin. waxay ku jawaabu waxaanu nahay kuwa lasoo diray, waxaana naloo soo diray qoom gaala ah mujrimiin ah oo dembigu ka batay, kuwaasaana loo soo diray weyn. waxaana loo soo diray halaaga qoom Luud, qolada mushrikiinta ee baadiyoobay ee lumay ee ku talax tegay dembiyada iyo fawaaxishka ku talax tegay, kuwaasaana loo soo diray. ilaa aala luudin innaa lamunajuuhum ajmaciin. reer Luud mooyaane raaskaas iyo qoyskaasi uunbaa ka badbaadaya, ayaga waanu badbaadin doonaa aala Luud dhammaantood waan badbaadin doonaa. marka laga reebo waa sidii qur-aanku meelo badan uu ku sheegay ila imra'atahu qadarnaa innaha la min alghaabiriin. haweenaydiisa mooyaane ayada waxaanu qadarnay in ay ahaato kuwa halaagsamaya. sidaasi ayaa ilaahay subxaanahu watacaala uu ku sheegay waa la badbaadinayaa Luud iyo ehelkiisa mu'miniinta ah oo iyaga la halaagi maaye waa la badbaadin say u dhan yihiin, laakiin xaaskiisa kaafiradda ah waxaanu xukminay oo amar alle ah halaageeda in ay la halaagsanto kuwa ku baaqi noqonaya cadaabka. haddaba qur-aanku wuxuu noo sheegay falamaa jaa aala luudin ilmursaluun. kolkii ay u yimaadeen rusushii la diray oo malaa'igta ah reer Luud ay u yimaadeen, weli waxay u tegayaan sidii Ibraahim ba ay ugu yimaadeen iyagoo suurad aadame leh, weliba wiilal dhallinyaraha qurux badan iyagoo ah, waa imtixaan kale. qaala innakum qowmun munkaruun. wuxuu ku yidhi adinku waxaad tihiin duul aan la garanayn, idin garan mayno, haybtiinna iyo waxa aad tihiin toona garan mayno. sidaasi
ayaa uu ku yidhi qaaluu bal ji'naaka bimaa kaanuu fiihi yamtaruun. Markaas iyada oo uu yidhi kuwo aanu garanayno ma aydin tihidna haybna aqoonna, yacni rabay inuu aqoonsado waxa ay yihiin, waxay kolka iyada ku yidhaahdeen sida tan qaaluu bal ji'naaka, waxay yidhaahdeen habiqin, waxbaha cabsanin, maxaa jira annaga waanu kuu nimid, waxaanu kuula nimid wixii ay ahaayeen isaga kuwa ka shakiya, yacni cadaab, cadaabkii ay ka shakisanaayeen qoomkaagu oo ay rumayn diideen kii baan wadnaa. Sidaasi ayay ku yidhaahdeen waataynaaka bilxaqi wa innaa la saadiquun, waxay yidhaahdeen xaq baanu kuula nimid, xaqaasoo xagga ilaahay ka ah ayaanu kuula nimid, annagana kuwa run sheegaya oo warkoodan iyo hadalkoodani uu dhab yahay ayaanu nahay. Intaasi haddaba waxay raaciyeen fa asri biahlika biqicin min alleyli wattabic adbaarahum walaa yaltafit minkum axadu wamduu xayu tu'maruun, waxaa la yidhi gudi oo guuraysii ehelkaaga habeenka qaybtiisa dambe amba saq dhexe markay tahay, yacni wixii ka dambeeya waxaa lagu yidhi gudi baa la yidhi, guuraysii baa la yidhi, adiga iyo inta ku raacsan ee mu'miniinta ah habeenka qaybtiisa dambe qayb badani markay tagto waxaana la yidhi dabadooda soco oo gadaashooda mar baa la yidhi, si ayan u gadaal marin iyagu adigoo xagga dambe ka wada oo aanu dhibtu si ayan u soo gaadhin. Waxaana lagu la yidhi weliba oo la amray yaanu soo jalleecin oo soo milicsanin oo soo daymoonin axad idinka idinka mid ah gadaal yaanu eegin weeye. Kolkaasaa weliba waxa la leeyahay degdega oo si dhaqso ah u degdega halka laydin amrayo si aydun u noqotaan oo idin u gaadhaan meel aamina oo nabdoonaana. Sidaasi ayaa lagu yidhi amba ay ku yidhaahdeen malaa'igtii nebiga, waa iyada oo kooban laakiin iyadoo tafaasiilaysan oo inta ka sii faahfaahsan ayaynu ku arki doonaa aayado kale oo isla qur-aanka kariimka ka mid ah oo qisadaasi qoom Luud ka hadlaysa. Qoladan waxaa la yidhi gudi baa la yidhi ehelkaaga inta ku rumaysay weeye, waxaaba la yaadaa laba hablood oo dhalay oo keliya unbaabay ahaayeen, yacni qayb habeenka ka mid ah oo qayb dambe gudi weeye. Markaasaa la yidhi xagga gadaashooda mar adiga soco oo xagga dambe iska raacsii, yaanay kala hadhin weeye, yaanay soo jalleecin oo soo eegin axad idinka idin ka mid xagga kan kuna socda halka laydin amray. Waqadaynaa ilayhi dalika amra anna daabira haaulaa'i maqduucu musbixiin. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy waqadaynaa ilayhi, allah jala jalaaluhu waxa aanu dhammaynay buu ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, amba waxaanu u waxyoonay isaga, waxaanu u waxyoonay nebigii arrinku waxa uu yahay kuwaasi in ay dabar go'ayaan, dabar go' waqtiga subax kuwa la dabar goynayo in ay yihiin. Waxaanu farnay Luud oo aanu ku nidhi qoomkaagu waa kuwa la dabar goynayo inta ku diiday ee kaa hortimid, kuwa halaag lagu baabiinayo oon mid laga sii daynayn, marka waqtiga waa beriga ayaa la dabar goyn doonaa. Sidaasi ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay, balse haddaba waxaynu dhuganaynaa xilliga cadaabku soo degay oo ku soo degay qowmu Luud calayhi salaam, waxa waqtiga ay ahayd iyo sida arrintu u bilaabantay ayadana qur-aanku iyada oo ka sheekeynaya wuxuu ina leeyahay wajaa ahlu lmadiina yastabshiruun, martidii sharfanayd oo malaa'igta ahayd hase yeeshee suuradda aadanaha lahayd oo isu soo ekaysiisay bani aadanka markii ay timid ayaa markiiba warkiiba wuxuu gaadhay kuwii magaalada deganaa ee basarxumada yiqiin, magaaladu waa camuura saduum iyo camuura baa la yidhi magaalada ay deganaayeen, magaalooyinka ay yaalleen kuwa kani, weliba magaalada weyne waxay tan la yidhi saduum. Warkiibaa gaadhay, si kastaba ha u gaadho, mufasiriinta qaarkood waxay leeyihiin haweenaydan uu qabay ee iyadana la halaagsami doonta
ayaa ishaaro u bixisay ambaa u tilmaamtay in martii u timid oo sidaa yeeli jirtay marka martidu u timaado oo ku soo eerato soo magan gasho Luud. Si kastaba ha noqoto, nimankii waa yimaadeen magaalada ehelkeedii baa yimid ayagoo bushaaraysanaya baa la yimid, ayagoo faraxsan. Maxay ku faraxsan yihiin oo ku bushaaraysanayaan martidan timid? Maxay doonayaan? Waxay rabaan in ay martida tan qafaashaan, isla markaasna ay ku sameeyaan basar xumadii ay yiqiineen ayagaba ay isku sameyn jireen. Ahlu madiinati Luud ayaa waxay u yimaadeen Luud markay hubsadeen ay ogaadeen martii inay u joogto. Kolkaasaa waxay yimaadeen iyaga oo reyreynaya, ayagoo faraxsan. Maxay ku faraxsan yihiin? Aadanaha shaydaanku ka qaalib noqdo oo shaydaanku horkacdo oo u gacan haadiyo oo shaydaanka junuuddiisa ah, waxay ku farxaan waxyaabaha shahawaadka iyo foolxumada ayay aad iyo aad ugu farxaan. Kuwana sidii oo kale ayay ugu faraxsan yihiin. Haddaba markii ay yimaadeen maxaa dhacay? Waxay doonayaan in ay qaqabsadaan martida oo ay qafaashaan oo foolxumo ku sameeyaan. Qaala ina haaulaai dayfi falaa taftaxuuni. Wuxuu kolka iyada a leeyahay nebigii Luud ayaa u afbaxay kuwii buu ka hortegay. Waxa uu leeyahay ayagii baaba la qaqabanaya oo raba inay soo jiidhaan. Waxa uu yidhi kuwani waa martidaydii, waxay ku jiraan dimadaydii iyo magantayda iyo ximaayadayda. Waxa uu leeyahay hay fadeexadaynina, buu leeyahay aniga martidaydii weeyaane hay dhaafina oo hay bahdilina, buu leeyahay. Wataquullaaha walaa tukhzuuni, wuxuu leeyahay ilaahay ka baqa, cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa ka baqa, oo ayaga ha u bambixinina. Maxaa jira haddii aad sidaa yeeshaan waa arrintu waa khatar wey, anigana hay bahdilina oo hay gu ridina, buu leeyahay. Hay hoojinina oo dulli iyo hawaan markaad martidayda gaadhsiisaan, ilaa anigii baa ibahdisheena sidaa hay gelina. Waa hadalkiisii ayay ka mid ahaayeen. Qaaluu awalam nanhaka can ilcaalamiin, waxay kolkaasi kaga jawaabeen miyaanaan, ayagii baa waxay yidhaahdeen miyaanaan kuu diidin oo kaa reebin oonanan kaa nahayin inaad cid caalamiinta ka midaba sideedaba marti gelisid, cidna ma marti gelin kartid miyaanaan ku odhan. Ilaa adiga waad og tahay inaan waxaanu doonayno iyo waxaanu u socno in ay tahay faaxishada eh, hore miyaanaan taa kaagala dardaarmin. Waa hadalka ay ku yidhaahdeen. Waxyaabahaasi oo waxyaabihii meesha ka dhacay gurigii Luud waxaa laga hayaayo ay rabaan in ay u dhaafaan martidiisa. Waa hadalladii waa intii uu sida muuqanaysa aayadda tan, intii uunu ogaan inay malaa'ig yihiin oo isaga laftigiisa uu haysto in ay yihiin bashar caadiya. Qaala haaulaai banaati in kuntum faaciliin, wuxuu ku yidhi kolka iyada nebiyullaahi Luud ayagii wuxuu ku yidhi waa kuwaas dumarkiinnii ayagoo hablahaygii ah ayaga guursa, yacni qoomkaas dumaradooda oo dhan waxay ka dhigan yihiin qolada loo diray nebigaasi inuu u yahay aabe amba waalid inuu u yahay, oo martabada iyo mansilada aabanimadka ayuu u jooga. Sidaas ayuu ku yidhi. Hadalkaasi kolkii uu yidhi iyagana maxay sameeyeen, yacni kuwaas amba guursada, buu leeyahay, dumar waa badan yihiin dunida eh, haddii aad rabtaan kuwo yacni sidaas yeelaya. Maxay ku jawaabeen? Yacni waan garan doonaa waxaasi uma qulqursano, oo hadalkooda wuxuu ku urursan yahay awalam nanhaka canil caalamiin. Haddaba qur-aanka ayaa ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu keenay markii halkaa la marayo dhaar. Ilaahay baa dhaaranaya, wuxuu ku dhaaranayaa nolosha iyo xayaatada nabiyullaahi Muxammed. Lacamruka innahum la fii sakratihim yacmahuun. Ilaahay subxaanahu watacaala uu dhaartaa, wuxuu ku dhaartaa wixii uu isagu doono, ciddii uu doono iyo wixii uu doono ayuu ku dhaartaa. Haddaba Ilaahay wuxuu leeyahay noloshaada ayaan ku dhaartay,
waa cidda keliya ee uu ku dhaartay nebiga cimrigiisa iyo noloshiisa uu ku dhaartay nabiyullaahi maxamed weeye calayhi afdalu salaati waazkaa tasliim. ee qoomka kani qoom luud waxay ku sugan yihiin dammanaan iyo qaflad ayay ku sugan yihiin, ayaga oo dayeysan oo wareersan oo aad iyo aad u wareersan. waa sida uu yidhi weeye. haddaba waxaa la yidhi fa akhadathum sayxatu mushriqiin, waxaa kolkaa qabatay qaylo waqtigii waa beriga markii ay ahayd. waxaa ku dhacday yacni hanqadh darab oo kale ah, sanqadha oo cadaab ah, waqtigii cadceed soo baxa ayay taasi ku dhacday. kolkaasaa ilaahay wuxuu leeyahay fajacalnaa caaliyaha saafilaha waamdarnaa calayhim xijaarata min sijiil, waxaanu ka yeelay xaggeedii sarraysay baanu hoosaysiinnay, waxaanuna ku hoobinay hoobka kaga dhignay dhagxaan dhoobo la dubay yani oo kale ah. sidaasaa ilaahay markaa wuxuu yidhi ina fii daalika la aayaati lilmutawassimiin. ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy waanu qalibnay, waanu dabagedinay dhagxaantaasi ololaysana dusha ayaanu kaga keennay, sida kuwa zinada lagu rajmiyo oo kale ayaa loo galay. waxaa ilaahay markaa leeyahay subxaanah arrintaasi asiibtay waxay cibrad u tahay kuwa ku cibrad qaadanaya. wasala allahu calaa sayidina muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.